وسؤال تأويلي دارك يا إسكالي، وسؤال تأويلي دارك يا إسكالي. مدني مدى دونالي سنديني هوش باري كان لعاكو زور سنو وعكستا وطقاتو وديك شيري تحدي سالي تعليم تالي دلقا إيا بيرا كيام بلو تاكو دغالها تركي نيالي دغالا تركي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان شعب الصومالية إيسي التوسكا إن رسل إكوة إن شاء الله أردك دي إن رسل قبصد دونا أمد داو دونا إن أوا ومالن مانتو ومالن السبتية بشو أي تاي شنتي بشي ديسمبر عوا وهبين كواس واسد ساعي وبركي نوتا قفر ساعة طوال ليمان حقا يورو حقا أفريكا معي تاي ربي طوال كيو طوال ليمان علينا هاي مربع جوتان هبين ولاسن مرب هبين مرب جوتان هبين ولاسن مرب بلدك جوتان بقى وحلاها هاي هبين ولاسن مرب يمرز دعده halkan waa Soomaali wadan TV Arab oo TV kale ay wadanayda arrimaha wadanayda ee dalka ee diinta ee dadka Soomaaliyeed mowduuca ka hadlaya ee aa wadanid inta badan soo qaad caawa barnaamijkiinu wuxuu saaran yahay dalku halkeeb ku socdaa waxaan ogsoonahay in saacadii ugu dambeeyay gudiga doorashooyin gudigii ama gudi la magacaabo gudi la yiraahdo gudi doorashooyinka oo gudi la mid ah hareer socda gudigii dowladdii ay dooratay aa gudiga doorashada haddaba tan waxay keeni kartaa maxaase ka dareemi kartaa maxayse abuuri kartaa haddii dalkii qallaaso siyaasadeed oo laga cabsanayay uu hadda waddadii qallaasaha cagta saaray haddaba dalku xaggee u socdaa dalkansa yaa iskale yaase in la rabaa inay badbaadiyaan su-aashaan caawa wada qaybsanayna shacabka yar soomaaliyeed waa su-aashaas aan rabnaa insha allah in dhalinyaro soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed aqoonyahanada aan wada qaybsano dalku halkeebu ku wajahaya halkeebu u socdaa malaha hadda jirtaasi karti iyo muu leeyihiin hufnaan inay badbaadiyaan dalka oo isla markaasina ay wixii loo igmaday ay ku takrifaan oo ah hanaan doorasho oo ah hanaan dadka soomaaliyeed u wada qalmo oo ay noqdaan kaali ku wada noqdaan haddaba madaxda hadda jirtaa muu basiliyiin ma yihiin hogaa maoo madaxweynuhu horreeyo ma leeyihiin habsibnu socod inay ku sameeyaan isla markaasina ay keenaan karti iyo hufnaan ay la yimaadaan oo ah inay badbaadiyaan qaranka soomaaliyeed isla markaasina ay baasha dhexda soo dhigaan haddaba caawa mowduuceenu waa mowduuca kaas aan ku qabda qaybsanayno waxaan ognahay in ay jiraan qallaaso siyaasadeed oo qallaasaha siyaasadeedna hadda cagta la saaray waddada aanu saarnaa waa waddada burburka waa waddada kalahaadka haddii aan siyaasadda aan cagta loo dhiginna waxay keenaysaa
tii dhacday 91 91 markaan ku leeyahay dagaalkii maxamed siyaad barre markii xukuumadda maxamed siyaad barre jabhadii dalka soo galay weliba jabhadda u s ee dalka soo gashay ee jabhadda ugu atuka weynada jabhadaha soomaaliyeed ay soo dardartay ciidamadii qalabka sida isla markaasina jabhadda lafteeda ay ka dhex abuurantay caasimada magaalada muqdisho waxaa dhacday in hanaankii dalka ka jira ee dowladda ahaa uu u hogaansan waayey hadalladii dadkii waxgaradka waxgalka ahaa cuqaasha culummadii iyo dadkii soomaaliyeed ee aqoonyahanada ee isku dayey inay babaadiyaan waxaa ku ruux baxay odayaal soomaaliyeed oo doonayay in dalka la samata bixiyo uu ka mid yahay allah u naxariiste xashi weli maalin oo ka mid yahay allah u naxariiste muuse boqor dad duqowshahaas oo ay laftooda ay ahaa dadka horsocod ku ahaa in arrintan la dejiyo isla markaasna xukunka si nabada lagu kala wareejiyo taasi waa ay suurgalowaysay allah u naxariisto ayagoo u shaqeynaya dalkooda dadkooda soomaaliyeed inay wax babaadaan doonaya ayaa madaaficda iyo maxamed siyaad barre madaxtooyada ka hogaaminaya ciidmadiisa ka ridayeen ayaa halkaas ku cadaadagaha waxay uga dhigeen masaajid ayagoo ku jira allah u naxariisto dhammaantood maalinkaas anigu waa taagnaa waxaan ahaa dadkii weliba aaska muuse boqor iyo xashi weli baabuur ku qaaday marxuun dadkii ayagoo dhintay baabuurkiisa ku qaaday anigu ahaa allah u naxariisto dhammaanta sabar iimaan alaa naga siiyo laakiin waxay ku doodayeen amay ordayeen waxay ahayd inaan dalka soomaaliya badbaadiyaan anugu waxaa ka mid ah ciidamada boliiska waqtigaa laakiin ha yeeshee hanaan dowladdii markii aan arkay shaatigiiga inaan iska soo xirtay waa ka soo dhex baxay maxaa waay waxaan arkay inay maalinta fanta shuruufin arle ay taagan tahay marka waxaa dhacday inaan dadkii soomaaliyeed ee gargaar ku fidinaya dadka dhibaatada soo gaartay ayaan ka mid ahaa baabuurta gaadiidkaan watay baabuur yaraan watay janta vintiquatra oo aan markaas ugu talagalay bal inaan qaybta ka qaadan karo dadka dhibaatada soo gaartay waxaan la markaanas aan la kulmay dadkii dhimashadii xashi weliye ee muuse boqor dadkii u horreyay meesha tagaan ahaa dadkii meydka soo qaadan waa ku jiray maxaa waa xataa qof kuraajala ama kartiya kusoo qaadan lahaa ima aysan jirin dadku waa ka cabsanayan maanta ma sheegan laakiin ilaah ajir xasanaad allah intii gacan siisa allah ka siiya laakiin waxaan xasuustaa wiil maxamed ciise la yihaha noloshiisa geeridiisa geeridiisa ma maqan lakin noloshiisa inuu nool yahay ayaan jeclahay ayaa igala qayb qaatay maalinka aaska inaan soo qaadnay na geenay masaajid ku yaalla waxar cadday meyd kalkaas ee lugaas labadii meyd marka taaradu saas ay xusa hadda tiyaama caawad ugu soo dhacday marka tii waxaan arkaa fowdadii lafteedii ayaa maanta noo cad fowdadii lafteedii ayaa maslaxadda maanta la doonaya haddaysan dhicin waxaan arkaynaa in tii ay ka farabixi doonto meel a wax laga xakamayn karina ay gaari doonto guddigii manifesta ayaa igu soo dhacay marka aan maanta maqlay in ay guddi magacaabeen guddi doorasho yara ay magacaabeen mucaaradka marka waxaan annagu aan leenahay warshale hadday dhacday inaan ku quus qaadano casharadiina soo maray dib u akhrisano dhaawacyadiina soo gaaray ayna mar dambe nagu soo noqon ayaa aqliga nadiif aqliga fiyoogi yeelaya ma aha inaan dadka soomaaliyeed aan isku fiirsano ma aha inaan siyaasadda lahajeclada aan ka qabno jacaylka aan u qabno ay nagaga tanbadiso hanaankii dowladnimo aanu qarka ridno ma aha damaca xukuumad damaca madaxweyne ama xil doonistaadu mar walba inay ka weynaato wadanidaada ee dalka dadka aad u naxdo ayaa ka qiim badan dalkana waxaa iskale ninka babaadadiisa u naxaya adeer adigu dalka wax ku malid haddaad babaadada dalka aadan u naxaynin haddii aad ka jeclaato xukun iyo kursii dalkaadii muhiimadda iyo qiimaha badnaa iyo quruxda badnaa haddii aad ka jeclaato kursi aad jeclaatay inaad dhiig asigoo dhiigaysan inaad ku dul fadhiisato intaad kursiga dhiigala ku fadhin doonto waa ay kooban tahay haddaba shacabka soomaaliyeed waxaan horta uga degaya mar labaad mar saddexaad uga degayna horta marka u horeysa inay nabadgelyada ay adkaystaan ayaa horta marka u horeysa waxaan ku siinaya tala ahaan inay marka labaadna ay ka feejignaadaan dadka doonaya inay carqalad amni darro ay sameeyaan marka saddexaad waxaan leeyahay madaxda dalka hogaaminaysaa muhimadda meesha koowaad wax ku dhacay waxay tahay inay iyaga qaranka loo wakiishay u dhaartay dalka inay boolka ridaan aysan noqon doonin haddaad boolka ridana dadkii shalay ku quus qaado dalkan soomaaliyeed boosha ka riday maanta ma noola dadkii soomaaliyeed ama hadday noolyihiinna naf xunle ayaa ku jirta taariikhdu waa ku xusi doontaa ha u horseedin kursi dhiigle inaad adugu aad ku fadhiisato ha u malaynin inaad macaan iyo qurux iyo fayoobi iyo qurux iyo hanaan wanaagsan iyo inaad kula noolaanayso kursi dhiigle doonistiisu waxay keeni doontaa adiga oo sumcad adi ka halowdo islamarkaasina aakhira iyo dumbe labaduba kuu dhacaan kuraasta dhiigga ee ladoonaya waxaa ka mid a kuwa ku doonaya laaluushka ku doonaya lacaga ku abuuraya inay sameeyaan lacag ka sameeyaan oo doonaya qarnimada iyo dadkan soomaaliyeed inay u shaqeeyaan ay kala weyn tahay
kursigaas dhiigale inay ku fadhiistaan iyago danooda gaarka ah ay ku fadhiistaan. waxaa la mid tahay ninka gacan ku dhiiglaha marba haddaad la socoto koox inay qaranka ama dhibaateeyaan doonaya. waxaa kaloo meesha laftooda mar labaad mar saddexaad uga digay aan rabnaa inaan wacyigelinteen qeyb aan ka siino siyaasiyiinta laftooda waxaa qeyb ay ku leeyihiin inay gacan saar leeyihiin wadamo shisheeya. horta mar walba waxaan uga degnaa dalkeennu waxa uu aan annaga iskale waxaad ogaataa shisheeye kasta nuuc kasta u ahaadaba inaad dalka adugu ka laxlajalaato cid walba shisheeye ku xiranna waxaad ogaataa inaad dalka adugu ka leedahay. qof walba oo siyaasadiisu aaminsan inuu shisheeye ku xiraanshaha uu ku xiran yahay iyo wanaag uu ka helayo sida dadka kooxaha hadda lafteedu soomaalinimadu aad moodayso inay aad iyagu ay gaar u leeyihiin oo halkay rabaan wax geenay ama ha la xiriiro imaaraad ama ha la xiriiro qatar ama ha la xiriiro kenya ama ha la xiriiro cid walba cid walba oo cid kale ku xiran waxaad ogaanaysaa dalka wax kumala. cidda dalka wax kule waa dadka dadka u naxaya dadnimadoodana ay iyagu kala weyn tahay dadka soomaaliyeed wax walbana dadka soomaaliyeed kala weyn. laakiin haddana mid baad ogaanaysaa waa inay mar walba xukuumadda jirtaa si kastoo u diidan tahay haddii khilaaf uu dhex maro cid kale ama shisheeye ay dhex maro waxaa wanaagsan inaad mar walba ama aad ka aamusto ama aad dowladda la safraato dadaa la safanaynin inaad afkaada ka nabadgeliso oo nabadgelyada aad ku nabadgeliso laakiin aad cadowga laftiisu aad u hiilin hiiladu qosol kugu gala. aad iyo aad ayaan horta waxaan ugu tacsiyeyna dadka soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee mar waliba jecel inay dadka soomaaliyeed ay geliyaan inay u miceeyaan shisheeyaha ay la socdaan. waxaa ka mid a qatar oo uu hogaaminayo ninka dalaalka weyn ee fahd yaasin, waxaa ka mid a imaaraadka kooxaha la socda uu in cabdirashiid hogaaminayo, waxaa ka mid a kenya oo uu la socda uu hogaaminayo axmed madoobe ama ninka la yidhaahdo ninka kaloo magaciisu lahaa lagu sheegayey ahaa jiray isagu laftiisu ka mid ah musharaxiinta hadda lafteeda ka mid a. waxaan leenahay dadkaasoo dhan waa kooxaha dalaalinta u ah qowleysnada dadka soomaaliyeed inaan dalka soomaaliyeed un caga dhigin. waxaa ka mid a cabdoole gaas oo asagana hormuudka ka ah kenya iyo imaaraadka ah asaguna. waxaan leenahay kooxahaasoo dhani waa kooxaha dadka soomaaliyeed iyo kooxaha iyaga laftooda gacan saarra leh inay dadka soomaaliyeed goodkaraan. wadaniga soomaaliga ahi maaha midka ku xiran imaaraad, maaha midka ku xiran qatar, maaha midka ku xiran cid walba oo shisheeye garab siisaan. waxaan leenahay beesha caalamku wada shaqeyn baa kaa dhexaysa, laakiin nidaamka kaa dhexaysa waa hanaan ay kaa lexaysa ay tahay qarnimo ay kaa muuqato islamarkaasuna dalku ugu colba kaala weyahay qiimo weyn uu ku leeyahay aad ku faani kartaa. haddaba haddii aan dib usoo noqono waxaan rabaa inaan bal dib usoo noqono mawduuciini ahaa xaggee buu dalku ku socdaa. dalku waxa uu ku socdaa qalqal siyaasadeed. waxaan horey uga digay musharax mudane xasan cali qeyre ayaa hadda ka hor hore uga digay khudbadu markuu yimid uu jeediyey ereyada uu adeegsaday waxaa kamid ah dadka inaan dalka qalqal siyaasadeed la gelin, taasuna waxaad ku tusaysaa inuu walwalka uu ka qabay oo hadda uu soo baxay. bal waxaan jeclahay hal daqiiqo ka mida bal aana daawano mar uu ka digayay xasan cali qeyre in qalqal siyaasadeed dalka aan la gelin, bal aan noqoto soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiinta. meel walba aan tago shacabka soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo, laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka soomaaliyeed inay walwal iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo. sidaad ogtihiin, intii aan ra-iisul wasaare ahaa ayaan ummadda soomaaliyeed u sheegay in 4 sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan hajinno. intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oan lagu wada qanacsanaan lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. taas waxaa markhaati kaaga ah in Hirshabeelle doorashadii ka dhacday, doorashadii Hirshabeelle ka dhacday, heshiis la-aantii ka dhacday oo wax hadda macaashka aan hayno. tani marka waxay tahay 10 dhaba oo xasan cali qeyre dadka soomaaliyeed u jeediyey, taasoo ka tusaayay inay wax walba oo aanan lagu heshiin marka hore dhismahooda ay dhali doonaan waxaan wax kasoo baxa aan lagu wada caafimaad qabin oo qalaaqal siyaasadeed abuura.
هدي هدعوا سيدا قدونا يا محمد الله فرماجي دعضو تصالحان برلمان أسقو صوحو شي حبنو صوت دورتي كادرو صوت دورتي وكعاو الدنينتو أسقو صوت دورتي كبالي إنو أقبل ليبك صوغو إنو أسقي إنت صوت دورتو أسقي على مسارو سيدا أحمد مدوي وعكسو بحي موح أودكو فريكرا إنو أسقي دادكي أودكو هيسا سؤاشا ميش تاقان وعيتاك معني ذو عيتها هي نري حرانا نري حلال مرش وها حقا وحك الله وحك صباحا إن وح لسكوه يستو لسكو دقالو لبعطة كتمادو لسكو قردعو فإن كآبورانتو إيه كدهاتو إنه كتمادو وها نقصونا هاي إنه ديب قرن نقطان هذا قل مدوك مركي لديس هاي وحا لقوب لسي هنتي واي جرتي إن نام دولة دستي هدنا وقعنصار لها الدولة دنيك كسب على ميجز لكن هدنا واحد أركيني إن دوضة بضن وطاش الدير أم عدو ميل لغا كيانو ليسو كيانو هدنا مركي دبو لغا تادعيو لفهمسيو لسكور راعو إن نام لغوذة دنيا وكسب هدبا قلمدو ساس إيا لغو لسي وعاسيو كاللغو لسي كنفر قلبين لكن سؤال مش تاجنا وحيته واحد لقول لسي هرشة بيلة وواحد برشدة هرشة بيلة وقراية قلقة دادعيم يعني وردي هذا وود لهاي واحد رتو وهرجلين كرتا لكن مر كورس واحد كور رئيسه أنا كوكر عيسى قفت بن آدم كهاي واحد أضوط أنا جيرسيس لكن ده يل وكويل سير هذا النقطه وحين قلنا سواء عن سؤالين أنا هذا واحد كل شيء قال أفر بلاط يكبلا هي قلم دك بسمه المدة يقاطي وعيب الجار تبين اللي حبلو ملاس جار يسمع أفر بلو أنت الوزارة احتاجنا إياه وحال لوغن عيي إني مامل لوغن إياه الإستان إسا مركا سينا قوقو ومدحوينو كنو فير وحال لقيا مركا أنك لفتي إنا نرادو قوقور وحاوتي من الحكومة دا إياه واتي ونوضي نرو إياه وحل لغاس ودتي قوقور ورالي إكاية لكن تاسوحي أبورتي حس على غير إنه رالج إنه كرالج معنى إتعربة إنه يفهم أي فهمان إنه جدك و كرال نظام غرغر هذه وح قصة بقى إنه أنت كرالج إنه قفت رالك أحد أقرب شاهي وح أذوق أدر لكن مركز كل قصة بتاعي أدر دقيقة وغرغر بيكون عملين من أنا ذاك تذكر لما قصة حكومة الصورة قشو قصة حكومة أنت أنا وحكومة الصورة قلبا وح قصة بالغرة ليه وح أبوه ناسر وقصة بالغرة ليه وح كون ناسر كلونك إن بدل الله كيان بس معوين كلونك مركب قصة بدل هو ساق وضو بريقة أتكنتو أوضو ملا إنه دبو نوضو لكن وح كارطان ولا غصبا ولا الله كده وح قصة قصة بالغرة ليه هو قصة فإذا كيان ملا مركب وح قصة بالغرة كيان أو حلو فإذا وح كجرة كلونك بدل الله كيان حيو معواي كلونك مركب بض حيوقو كنت دبوا مع ليكرت ودبوا النقر مايو لكن بريخو سوق هذا كوكو إيمان مايو كلونك بض هو إيمان مايو بريخو توبه وقصب بيح مايو لكن حال يقص بيها يكوي بدر مركب واحد ماشي طالب والله ربا واحد يتعب هدي أدرت المواديد على محمد الله فرماجو إلى سعود وروح على ربا قنع وجلسي ومرسي دتك وفهمسي ورال عن شغله وقفتي أيده كديدا وعيني قرأت مركب دمبوح مصلحات أدلتي ماذا يعني أقول جلسيسا وح آدم عسنتها لكن دامك قلوا وكاتشتي أنت رتان راعة وحص أنا ما وحال ياب لا مركب هدي ما مقبلات كيسا شال الغل سعوى إن عد ما أنت هدنا أترى دورشدي دبن دورشدي ودي دورشد عبد النور أو أجازين جودة محتوي ده أتير وأني كده أجازي ما هو يقولوا قاعد يحبس كا حبس كا هذا أنا بفروح حبس كا هاي بروتوكول كا دي هوش هذا نسيب حرص هرا أي واحد يقدر هذا عين إنسان دورشة إس إيه هاي وراسيك دو كوه وراسيك دورشة دي بدح كاجن هو معني هذا حيت هاي أنا إصاد دورت ورادو أسيك إصاد دورت جوجوش وأسيك كبرسيت تكره معيته بل عبد النور وحن كهربا هكوا جارسي الدولة دل عدو حكومته أسوق هكذا دكان نبي تقولي عبد النور هكذا دكان مال نبي تقولي أو تذكرن كو أبدعان هكذا دكان مسورة قلي ساي كلتها هي وح كسر الغوص وقاش أديك أسكر ست الغوص وكريو إن أديك عد مرت إيش سيد دونت كم سنة سماها مو في يروت أسود دارنا سما مو في مرق أسود دارنا سما أمروتي مرق أسود دارنا سما
وحان آيتين ضد الصوماليات يا ما أطال آيتين هذك الصوماليات أدوك ما قد قرت قد يقف البنا قبيل البنا يقف البنا وحي قبتها فكر جار فكر كاس وح أو بهني هاي ووح أيو قف البنا قبيل وكتب بدنيه ولي وحان أركي إن ما أنت الصومالي يود كل دقنتها قبيلة قبيلة دو كل دقنتها وكل بدن وادد ودقال السكوي عدي فدي قبيل كي نعيب ولي وكجر ما هم إيش جار سير كان دي أدبرك أن نعيب كي نعيب كان كسي فافي سوحة ما نسب إن عيب كفراء وكبر حدد كصومالي إن مارا اللغوي هذا بس سؤال شو أنا كسر عن نوعيته ضلكو هالكيب وكسي صعدا وح نوعت إنه ضلكو كسي صعدا هوجان أن وح كي ما ضون أور لقيب وح ما ضون تهدي أن هدا بيش عالم كي السوف رجل أو أن بران إن قرش الله سمينين إن إيمان ضون تو إن ضلكو وجارو كعنتو كبر وي نعضو إن دل هنانك دول دمنا وقتك وكذا ما هذا ما عرفت كنا أي حق ولا هذا إيرادا أدر أنا جوا أديك way ka dhamaatay xilliga aad xaquuqda u lahayd inaad xukunto oo aad haysato martiisha aad haysato aad u lahaato waajibaadkii dawladdu waa ka soo dhamaaday inta awood leedahay ka soo dhamaatay maanta you and me we same ayaanahay ani adigu waxaanahay dad wada sabab ayaa biri maaris markay biri timaado maxaad ku hadlaysaa shalay awood leedahay ba madaxweyne sharci aad ahayd ba ayaa hadalkaadi iyo kartidaadi socon weyn oo keenu weyn hanaan dadkaanu jid ku yeesho war umadu waxa rabaa in uu wada ka baxdo war umadu waxa rabaa in hanaan u hayaagto hanaankaas wax kasta ka qaraarnaado laakiin aad murba fiirso war dalka ay dadkan maxaa u dana maxaase mustaqbalka dabba aniga laygu xuso kara maxayse ay think dadka Soomaalida ugu u noqon kara gogol oo ay dadka Soomaalida ku noolan kara mise wax aad horseedo doonta wax ay think dadka Soomaalida ka sheekeen oo yiraadaan 20 sano Maxamed Saad Barre xukumay waxaan noogu daran halka maalin oo dagaalka ugu baabiyay oo madaficiin ugu garaacay dadka Soomaaliyeed kala qaxeen ilaa haddan la isku keenay waxaan rabtaa ay tin daradiisa adeerka uu ka tagay in aad ugu nagu reeb waxaan rabtaa xukun nabadgelyo lagu wareejin karay aad u heli kara inaad madaficiin dagaal dhibaato ku dadka Soomaaliyeed waxaan u soo naay inay ka doortay ciil ay ka doortay cadaab ay ka doortay ee hubka ka qaatay markay arkay cadaal darada iyo sinan laanta iyo wada tashi laanta iyo go'aan qaadashada qolo gaar ah waxay abuureysaa khilaafaad aan weligiis aan dhamaanin kaas oo u horseeday bulshada inay kala tagto isla markaasina isu keenidooda aadkaad intii yareed isu keenista intii yareed la isu keenay ee la isu amageeyay ee ummada Soomaaliyeed isku soo daray hadii hadda aad tiraahdo waxaan kala waa kala tuura hanaankii 4 sano la isu doornayay hadii aad tiraahdo maanta waa kala tuura ma waxaad u reebtay dhaxal fiican mise taariikhdii aabaha adeerka maray ayaad ugu martay taariikhdii madoobayd inaad ku suul qaadato oo aad fiiriso hanaankii dalku markuu maray 1910 walow aadan joogin xilligaasi ay manifesto soo saaraysa warqadaha ee nabadgelyada lagu baaqayay dadka madaxweyne Maxamed Saad Barre ee la laa xukunka nabadgelyo ku wareeji ee xukunka maanta gacantaadu uu ka baxay UC way soo dhaaftay Beledweyne UC way soo dhaaftay Ceelbuur UC way soo dhaaftay Buurburde UC Jowhar ay joogtaa UC way soo gashay Balcad UC waa ay joogtaa Muqdisho UC soo xalay soo gashay UC way ka soo tagtay Dhiigle ay joogtaa UC macteeda hoosta manaficada ee rasaasta kaga soo ridaysa ila intaas waxaan u maleynayaa inaad ugu ila ay lagu yiraado daaqada ay xabada kasoo gashay waa taran sirtaad isku soo dhacday maalinka sirtaad xabada kusoo dhacday maalinka aad beebaha aad gashay oo magaxtooyada ka baxday subaxii alsay shanti habeenimo ay ahayd marka wadada jasiira isku dhigtay hadii aad tii aad ku noqonayso aad adiguna maanta aad ku diyaarsan yahay inaad beebaha raacdo waa ay tin darada dadka Soomaalida soo fuul saartay waana wax laga faado waxaan jeclaa bar markan ka qaybgalayaasha dadku horeeyeen insha Allah qabto insha Allah si aan qayb ka kala qaadan barnaamijka halow magacaad iyo halkaad joogto saaxiib markii hore sadigoo maasan Abdulqadir Umar barnaamijka wuxuu sataa brother barnaamijka xayira kulli aan ka dhigistay inta aad Allah Isa halkee buu dal ku socdaa islaa saaxiib wallahi harto qofal bal fikir leeyahay adiga fikirka ayaa ka hadashay waxaan wax ku cabirtaa aniga ra'yiga ma brother ra'yi ma wax aan qaadanaa waxaan qaadanayna in maanta guddigii mucaaradkii ay guddi ayagoona doorasho ay magacaabeen guddi doorashada xukuumadda magacaawday fowdo ka dhasha waay fowdo haday tibaadana fowdo waa sii badanaysa marka dariiq aan ku socono ma yahay inaan mustaqbalka ay tahay Soomaaliya oo mugdi si galay maadaama aan hal meel loo socon anigu waxaan fiirneynaa konfliktiska khilaafaadka yaala ayaan fiirneynaa xukuumeena waxaan arnay waxaan noo muuqan anigu ma sheegin laakiin waxaan noo muuqdayn sheegina horta maxuu sheegaa horta khilaafaadku waa iska badan yahay oo Soomaali khilaaf leh waxa uu sheegaa guddiga macna qoloyinkan oo mucaaradka
إن جد دور الشمعة عالم هرت أيك حق وما لعن كان أيك الدولة ما ودنا كدولة مني هاي معناها أو يشينو الشيء أنا عارم قطيني وحيد جيل دور الشمعة في عضة سك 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 هل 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 شيء كان حقله جد ورد وكان حقله سك جد جد دور الشمعة جديدين أيام جواب كاسينا بس جد جد دور الشمعة أيقو نوع حيد جديدين أيقو عارم تاو حيد جديدين جد جد دور الشمعة دولة ما عاودي لكن دولته لفتيده واحد دي دنتا حبنا كم إذا دولته لفتيده أو كجر أقاسمي جود معتويده أي دولته ما عود أي سن حق ولا هين محاول جود على رب لأن هذا عن دولته شقينين أو حبنا الجامعة لها أرض معلمين تكذب تاي حبنا كل برشة قيما كل برشة كم إذا كان عصتها جود دورش أضطر كسميها أي نظام كي إن الصدف لكن هدي أتري أنا جا نيك أنا جا حفيز كي فريسة هي يا بدو يا دورش معمولة adiga waxa leedahay wax qorxoon wa soo foodo dowlad kan bilaab ma ya horta maana marka fiirna gudiga doorashada xasan sheekh ee gudiga hadda maanta waxa qof aad beer ku ah binoor kaas aan sheekay iyo qof kale mugdi inta kale waa inta xasan sheekh oo magacaabay doorashada in ay yani ay qabo qabay la waxa xidib hadii laga bedel maxay qoftaas dib hadii laga bedel walaal ma ya horta waxa mushkil ma laha laakiin marka fiir ma maana waxa raadina xalku dugu jiraan ba أنا حقا كذا لما كان أنا عم فير من من كان ما عندي لي معارض وعشرة وبكم عيا شيء دول اليوم ما نفرمت كذا إنه إن كان والله دوستي هاي أهل وقتي سئل أو كذا ما أنا إلا لشقة يو ودنا عدل وإني ودنا كان دايس قصة ودنا كان ورا صفط لما إله ما أنت إلى مرة بديد على قصو قارو في محلات تجعل محسن الله يالي لما كان اسمه كشوف إنه ما أنت إني معنا ودنا كان يعني يا جان ماي دول دوا على الربي إنه يعني ay wadi ay ku saan tahay yani ku taageera waxay ku qaldan tahay inaan waxaan loo qaldan tahay inayo awlo tashan wadanka amniga askale ee wadi khalada jimaa asfansi laakiin muman macnaa dalku iyo dalka sheekh la safanaya marka adna afrika iyo mucaarad oo diga taka maanta aad inta norway iyo hadda qof weyn oo ilmo ah tahay ee hadaad maanta hal wadan oo mucaaradkiisa ee dowlad amraayaan inay waxa aniga raali ka ah ma dhacayso caalamka uu ka jiro هدي هذا الكيا لا سعد فيري هدي هذا الكيا لا سعد توا وكاجد ديجو فيري هذا الكيا ده لا سعد توا أنا ما أبغى أمانين بقى لما نقول أنا كل عدو ولا بقى شيء بقاشين اسمه عرفته أما صاحب هذا ميونا إلى آن لكن سؤال شان ربع وحده هدي اللي يقول هذا كينر ويكون معانته يتوبير وقررته شيء كذا سو مقرحان تي كلها ما أنت فيري جاتك حمص ما أنت على الله فيري ما أنت على الله متشال على الله فيري يعني بالو هذا صوت معناها إيه المقطنة صومالي وحيد هذا لابد أنا المدوره أنا معناها إن شريطولة ودن كان مش اللي بيجي وحيد تكريجان إلا يحدد تكريجي وين الروقة لي وأبي وما تقام وأسير كيسة كلمة اللي في الكيسة الربيع إني بدي أحكم في كل وريجان إلا أقول وأقول وينه وحواي وحوم كل فحواي وحير ربيع كوسي كذا وحوم كل شيء حتى شيء محمد شرب كوميشن جولي وزير أرين الجبلين أو قبة زينة الجفر أو كرمال أن تقيمي وحستوى كده للسنة فيري وحستوى كده للسنة سؤال شان ربا وعيتان أنا هدى هدي هدي أدوك هدى أبفيري هدي هدى أدوك هدي أدوك من العيناء أدوك فيري وحنا وين هكي من أخبصتو إيه كسكو المعارضة وكتو قالي جيلة عن تكلاه هو يسوسين جيلة وحي جيلة وده كان يقول ما أنت فرمالتو كتوبي وصوحري ما أنت قلت إنتين بحر وده نحاجة أهدو وحاجة لغسو أمره لا وده كبوري مجدتو كده لسنة فوقت ما أنت كيه كنت روحي تكيه بضع عمي عسكو السنة وزير كمحلوم خيان كتير يأتي شو كتاعي وطمالي قف عنك أمامونو عجيتنينا وصل عرم عنك عن خيال حين يبادلو ليا كارلا معارك كل يوحيني الجبلة أنا مغا أسكال أحمد مدوري وماشي ودنكو جوغو وقتك مارك الساس أيلو أنت وحالة غير ربي وحور بحيني وقتي قفو حالة ربي تبع عني مانتا معنا وقتي أم يعني أو أو اللي أهل استمالي إنسي وناجا أنا وحارة إلي دورتو حارة الشعب إلي إيها يكرسوني حارة الشعب إلي جعلالا حدي أني أقول الشعب إلي يعبيهن والدولد دان مانت الجيستان متقان أي كشاقين يسو شكوهير في وضعك إلي المدي أني إن أنا مربي مارك معنا وحان كينا فترلو وحارة لك إيها ماش بصر ميشتاك سوبك حارة لك إيها وحارة لك كمبتل كمبتل كمسانيات كنسو إلي واري ما كان جود جدا دورسو لما العربي إيمانهن وتو ما قاعد عارض بدنا خدي جي وين فاير خدي جي وحدي قفي وعد عليك مرة أوكي عليك أهل بدنا نقول له وين قفك مو تعلم قلت يعني يعني عملوا خد فكان ستة بقول إيه وبعد ما تقولي هاك ويد
شاي صوت تنا قبل ان قاضي دور شعود ان نجرسيو مالك دم ان يرسو ما معارك ان كبير يو لحد انه شلي عن ذلك سوما كدي درن كعلني ان مارب انا دقال من نكير وكبير اي وعيقان اتنزولي اي سوماليان كتنزولي اله ان كودا شي سخشي دا قفتاس ان كتا غير كرمي شي كرتا سؤال ان كودينا اه تاتا مجم فشي وانا اصلا لكن ذاك الديدي أو معنا ما من قوليه ديسي كو يعني وكشكين وايدي وده يعني كم مقربنا دني إمارات كاي يعني أفندري كان إمارات أفندري روك سنة لكن سؤالا كربا أنا كسبت أقول مدوبي سبت أقول مدوبي واو تاسع إيه أحمد ما حد ما حد بيا أوكي ما حد ديدي مركي إنه قدو ما حد ديدي مركي إنه قدو بدله ما حد تاعي إنه قدو بدله مرك وقدي حلالك بصدر مرك كلية هاي محتوي إنك فرها إيه هاي يعني كا حفيز كي فريز هاي يا doorashada maamulka amniga kulli Soomaali kale miyuu waa kalsooni darada intaas leeg oo qow maxay tahay hadii dadka Soomaali uu fiiri su'aalan ka raba hadii uu kalsooni iyo wadanka horumar uu ka rabo waay uu asiga aniga marka aniga dadka anigu madaxweyne ka ah hadoo maslaxad waana maslaxad dadka Soomaali u fiiriya marka aan maslaxad Soomaali aanan ka ribin waxaan magacaaba aniga biitooniga iyo waxaan leeyahay ii qaba hawsha marka sma qurxoontahay ilaahay ku dhaarsin la yiraahdaa ninka loo magacaaba guddu loo magacaaba waa inuu noqdaan dad hukoomadana kamid ahayn gacsaarna la lahayn bulshada rayidkaana laga soo doortay dadku ay ku kursooyeen shakhsiyaad saas oo Soomaaliya asoo heli kara ilaahay ku dhaarshay waxa asaga ku kalifaaya il wiilka yar agaasimis oo laa tan jirka oo magacaabaayo ilaahay ku dhaar shakhsiyada qofta saas aqligeedu keenay ma aqli qof weyn ku fikiri karka aad islaaday mas aqli caafimaad qaba mas qof suu kalsoon oo doorasho inuu wadanka ka qabta raba ayaa kula muuqda qofta dhaqankaasna أنا أقول لك waxana waa wax aanan u baahnaa nidaamka sharciiga ah siil raba laga siil raba la yeel karo waxa ka darsamatay sharciiga ah tii sharci darada oo wuxuu raba ka sameeyay madaxweynuhu waxa rabay inuu shuruucda maadaama uu yahay head minister of the state inuu ilaaliyo qaanuunka iyo sharciiga waxa uu ku dhaartay waa qaanuunka sharciiga ma dhigaayo cid kamida ama kamida garab kamida inuu xisbiga mucaahidiin ka war xisbiga mucaaradka xogantii hadii loo magacaabo ka war gudiga doorashada loo yiraahdo gudiga doorashada maamulisiin aduu ma yeelin miyile waxaas lamitaa dabarka taas lamitaa dabarka marka qadaadka fiir madaxweynuday waa nin madaxweynuhu wax soo barto way waa nin wadamada reer galbeedka nagu noola waa nin dimuqraasiyada fahmi kara war dalka waa dal bisil oo aan bislayn oo jirran oo xanuunsan oo qabyaalad qabiil faqri xaasid nacayb qabiil intaas way isbirsato waa dad wax ka fiirna haddii caaw qofta soomaaliga adoo jooga dalka la mar afirso maxay afirso kulli wadad xan wada xanuusa marka adiga inaad inta dhowrto ilaaliso sharci lagaga daydo hanaanka aad tusto laga reebo hadda adigu mar walba aad wax sharci ahaan ku daqmayso wax la fiirsan karo shacabka Soomaali ku qancay warshadeed marka mucaarad isku dhiibso warshadeed marka wasaari kulli shaqeynaya wadanka shaqada fiican ka qabta aad iriyays warshadeed marka hadana aad gudi aad xaraana aad magacaabayso warshadeed inaad hadana aad waxaas soo dhan wax dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada waji gabax ku ah Soomaa soo staageeradii shalay ku lahaa kulan ma shacabka Soomaali soo laga dareemay inuu kasoor daro waxa soo inna yani waxa la sii karaa waxa aan qabaa wax kasta inaan sii karo kulli waxaan rajaynayaa in wixii macquul aan isla qabtaan Allah ay soo maasanta laakiin rajada aan qabtaan biyo ila dadku baa dalku halka ku socdo kulli qurxanta may Allah ay soo maasanta barad Allah isag aad iyo aad u maasayaan wiilka dhalinyarada waa wiil aad fikir fiican waana wanaagsanta qofta inaan runtii dalku uu noo hagaago cid walbaana jecel qof walba oo Soomaaliyana waa ay jeceshahay laakiinse waxaa cajiiba
qofku meesha mustawaha aad taagan tahay marba xilka aad hayso waa mustawaha aad taagan tahay marba inuu qiimo lahaado haddii lagu yiri madax meesha ugu sareysa adiga waa madaxweyne dalka waa inaad xataa madaxweyne imaan doona uu kugu tashta u yiraahdaa war madaxweyne horan kaga fiirsanaya waxaan aan sameynay madaxweyne igu horreeyay waxa uu sameeyey ayaan ka tala qaadanaa madaxweyne igu horreeyay tallaabadan kale markii la soo gudbunaatay ayaan anigu saan sameeyey bal fiiri marka taariikh in adiga lagu soo qaato oo wanaagaadii la xuso hadda waxyaabaha wanaagga waxaa ka mid a Mareykanka markii laga hadlayo Mareykanka marka la hadlayo waxaa lasoo qaataa mararka qaarkood go'aano ay wasiir madaxweyneyaal hore ay qaateen iyadoo cashar laga qaadanayo go'aano ay qaateen oo qaraar waxaa ka mid ahaa 67-dii markii madowga la xoreynayo macnaha waxaa la yaable macnaha madaxweynaha wuxuu ku dhacaa ama keenaya ra'yi marka dadka soomaali dadka ay ka naxayaan ay la yaab ku noqonaysa laakiin marka dambe muhiimaddii nacfiga ay leedahay dareemi karaan aad marka waxaa la rabaa hogaamiyo inuu la yimaado wax bulshada marwalba wax taraya laakiin maaha inuu hogaamiyo marwalba la yimaado wax asaga dantiisa war feer ilaahan kugu dhaashay aniga waxa ii soo macaanaya aw wuxuu la mid ahay markii agaasimaha madaxtooyada barfeeri bal ceebtan cala feer agaasimaha madaxtooyada marka loo magacaabo guddiga doorashada loo magacaabo gudoomaha guddiga doorashada waa nin kale oo iska bug waaye nin kale waa iska nin buga waaye waa nin gaashana saraa oo naba sugidaa laakiin waa nin iska buga marka waa cabdiruur ayaa meesha madaxka cabdiruur markii loo magacaabay waxay la mid tahay hadda guddiga qolada mucaaradku hadda ku shiraa jasiira haddii ay guddoomiyahooda loo doorto ka war guddoomiyaha haddii xogeyntooda ama meka warfaafinta u qaabilsan hadda idaacadaha ka hadla haddii hadda asiga loo magacaabo guddoomiyaha guddiga doorashada ka waran isaas yiraahdaan ay guddoomiyaha guddiga doorashada asigaa noo haddii yiraahdaan hadda laftu waa magacaabi doonaanba ayay lamid tahay fiiri manaa waxa adiga haddaad fowdo horseedo fowdadii mid lamida la samayn karaa laakiin waxaa fiican marka u horeysa inaad maadaama aad tahay ninkii kudayashada mudnaa inaad fiirisaa madaxweynaha imaan doona 100 sano kadib inuu adiga taariikh aad ugeli doonto maxamed cabdullaahi farmaajo taariikh fiican hadda kahor waxa uu ka tegay waxaadna tustay nidaam runtii aan laga qarcamo oo ceeba laakiin hadda waxaan aaminsanahay in madaxa kaa dambeysa ay cashar ku qaadan doonaan tan oo kale hadda kahor maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sameeyey inuu guddi asiga uu ugaasimihii madaxtooyada ku jiro iyo taliyihii nabasugadda talixigeenkii nabasugadda hogaanka tirada ama laanta tirada taliyihii ka ahaa gaashaano sare ka ahaa ayaa waxaa loo magacaabay oo noqdeen maaragtay isha guddigii doorashada taasu marka waxay dhashay dhibaato intaas le ayay dhashay oo waxay tigeen dowladdii asiga qorta isu galaan marka ilahay waxaan ka baryan horta ilahay maslaxada inuu keeno laakiin waxaa xaqaa in dalku aan hogaanka dalku uu yahay qof karti daran hogaanna aan ahayn hogaamina aan tilmaamihii hogaamina aan midna lahayn suuradda hogaamina aan lahayn taasina waxaad ka garan kartaa habdhaqankiisa go'aanadiisa go'aan warba qalloocan soo noqosho og burbur ah fashil ah isla markaasuna waxa uu go'aan kasta tala kasta uu soo sameeyana ay noqotaa waxaan horuusii socon waxaana keenaa wax kasta uu sameeyana waxay tahay wax aan dadan aan lahayn aragti dheer aan lahayn isla markaasina aanan ka fiirsan iyo fudayd intaba dhinaca socdaan oo ay ka maran tahay haddana wadani la-aan ay ka maran tahay danays gaarna uu ka muuqdo samay waxba kaa raaci maayaan maxaa kaa galay ay tahay unaxis la-aanna ay ka muuqato waa dadaan naxaynin waa dadaan ka fiirsi badan lahayn waa dad maskaxdooda maskax caqli caruureed ay tahay marka qaarkood waxyaaba badanaa lagu macnayn karaa sifahaas markaad fiiriso oo markaad aragto habdhaqanka taas waxaan jeclahay inaan marbalkaan insha allah aan gudbo ka qaybgalaasha ka qaybgala kamida halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu magacaada iyo halkaa joogta adigu mahadsan oo joogta barnaamij kula socotaa ayi maxaad kala socotaa barnaamijka maxaase sidii lahayd xaggeesa wadanku dalku xakeebu ayuu u socdaa isleeda maxaa kugu caddayn kara haddii maanta laba guddi haddii guddigii doorashada dowladduna ay hore u magacaawday guddi kaloo doorashana mucaaradkii magacaabay ma waxaad leedahay barwaaqa la tiigsanaho khilaafkaas waa raaxo wax wanaagsan qurux badan dhalayaad leeda labada guddi qurxooyin labada guddi adiga waxaad fiirisaa labada guddi kuwa mucaaradka qalda mucaaradka iyo dowladda shacab ada camalaan camalaa su umagacaaben waxay waarunta waa qalad waaye inay magacaabaan laakiin iyada lafteeda guddiga lasoo magacaabo ayaa waxaa ku jira xubno kamida dowladda maxaa waa shuruucda dalka ayaa wuxuu dhigaa guddi kamida guddiga doorashadu ma noqon karo xubno kamida dowladda ma noqon karaan maadaama aysan noqon karin waa kusha agaasimihii guud ee madaxtooyada ayaa kamid a marka taasu wax cabdinuur waa agaasimaha guud ee madaxtooyada
horan uu sheegay. Halow halow magacaadi halka joogta barada. Faadumo baran wala sataa maneena. Ah. Aye faadumo dalku xagee u jeestay adigoo maasan? Walaa dalka dadka faawdu u jeestay. Faawdu maana walaa labada gudii oo magacaaway waxay u muddisaa seed ayuu dalku galo faawdu galay. waa xawaaxay siyaasadda dalka in meeshay ka fog ilaheed afar qaan sano oo waa xawaaxay siyaasadda dalka waxa arkeen in mudan xasan qeyr uu hore uga digay asiga oo dadka Soomaali u tilmaamay runtu uu sheegay u tilmaamay tii lefteedii oo ka digay in maanta la marka saadaash xas cal qeyr oo bixiye ayaa hadda lagu socdaa oo uu shay ka digayay ma la dhigi kara aqoonta maxamed maxamed abdullahi farmaajo uu leeyahay oo shaqeynta intaas ka soo dhaxeysay ayuu ka dhaxlay inuu fahamkaas uu keeno isla markaasina fikradihiisu ay noqdaan kuwo mir dhala saadaash uu saadaalay inuu noqoto wax sax ah maxaa wacay wuxuu ogaa qalbiga maxamed abdullahi farmaajo waxa ka guuxay ee garashada maxamed abdullahi ma la dhigi kara waa dhig kara dadka markaas la shaqeeyay markaas qaalada bal shaqaalay aad shaqeeyay marka cabirka uu cabiray waxa leedahay waa cabir sida loogu talagalo ka socda waaye marka ma la babaadi karaa sida wala waa arnaa mugdi baan galnay arintii qalaasa siyaasadeed waa wadanka galay waa u jeednaa in la babaadiyo masuurgalay isleedahay in maxamed abdullahi farmaajo oo arintan wax ka qabto babaadiyo masuurgal ma kula tahay mase waxaa leenahay karti uma laha maxamed abdullahi farmaajo inuu xubaadiyo inuu xudumi maane horta way cadday maxamed abdullahi ma wax badbaadiya hadii uu rabo way cadeed walala hadday uroon ku jeediya laakiin ani ma lahay maxamed abdullahi kadib waxaaaya waxa keliya oo lasubaa waxay tahay in la farageliyo oo gacantiisa laga baxsho oo beesha caalamku soo farageliso maab iyo qorsho kale loo sameeyo dalkana saas lagu samatabiciyo laakiin talo uu asigu leeyahay nin talo ma aha nin talo nin taleed ma ahana leedahay nin talo talo keenla ma aha talo kracna ma ahana leedahay waa nin taladiisu ay tahay talo aan meel gaarsiinin dadka soomaaliyeedna mugdi horseedi karta sidii aan arki jirnay ba waxay ahayd markii xilligan la gaaro isqabqabsiyaa bilaabi jiray isqabqabsi markuu bilowdana madaxweynaha waa la amri jiray mida caad u arki jirnay laakiin hadda tan maanta joogta xoogaa wuu ka duwan tahay maanta joogta waxay tahay awal sheekadu markay qabsiga uu dheeraado qofkan xoogaa way soo tanasuli jirta oo waxbay soo samayn jirta laakiin hadda waxaa moodaa maxamed cabdullahi inuu ku dhega adeygu adeeg adeyg inuu allah ciise waa mahadsan tahay aad iyo aad kaga mahadcelinaa sida sharafta leh barnaamijka qayb ugu noqota allah ciise halo asalaamu calaykum ana kaaga hormaray waxaan rabaa adigoo maasan halkaad joogto iyo magacaada adigoo maasan ankara cabdiraxmaan oo jooga ankara cabdiraxmaan kor u qaad codkaada microfoonka codkaa u dhoway haddii aad barnaamijka la socotay dalku halkee buu ayuu kusii socdaa is leedahay adigoo aqligaada aqoontaada garashadaada iyo maskaxdaada iyo soomaalinimadaada kaashanaya laakiin waxaan jeclaanlahay markaad aragtay dhiibayso waana wax dhab aan sheegna oon aan been iyo qadiyad jacayl aan san okay waxaan jeclahay marka insha allah waxaan rabnaa inaad noo cabirto laba guddiya maanta guddi ayaa horey dowladdii federaalka ahayd u magacaawday oo hogaaminayay maxamed cabdullahi farmaajo uu magacaabay guddigaasi waxaa kamid ahaa guddigii waxaa kamid ahaa dad lagu eedeeyey inay kamid ahayn ciidamada qalabka sida ama ciidanka nisa iyo agaasinka guud ee madaxtooyada cabdinuur oo madax ka ahaa okay ka soco guddigaasi dhegayso guddigaasi guddi kale ka dambeeyey u kaaga dhameeye sug markaan ka baxay marka ukaadi guddigii sidaa ahaa guddi kale ayaa laga dhinac dhisay oo mucaaradkii maantay ku dhawaaqeen labadaas guddi oo waddanka laga dhisaay maxay ku noo horseedi kartaa leda waa
turka laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan hadii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii la soo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid a oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeennaha gaar ahaan Itoobiya oo qalaalaasaha hadda ka taagan loo aanaynaayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahay doorasho aan lagu hesheen ay doorasho dib loo dhigaahay waa wax qalqal siyaasadeed iyo abuuri karaa in mugdi siyaasadeed uu dal galo waa hadaladii mudane xasan cali qeyre musharax madaxweyne uu ka digay taas hadda caawa waa haynaa waxaan u jeednaa in dalkii laba guddi oo laga magacaabay mugdi siyaasadeedna uu dalkii galay tanina waxayna tusaysaa in mudane xasan cali qeyre uu aragtidiisu aragti fog ay tahay arrinka welwel ka qabanaa ee maanta ay meesha soo istaagtay haddaba waxaa su-aasha isweydiintale waxay tahay haddii farmaajo shalay muddada weliba muddo ayaa la sugayey ku dhawaad ilaa saddex wiik waa la sugayey in guddigaasi laga noqdo ama wax iska beddel lagu sameeyo waxaa haddana soo gaaraya shirkii khamiislaha xataa dhici jiray inuuna dhicin markii khilaafaad wasiirad dhexdooda ah sidii arrinta dalka loo samata bixilaha darteed waxaa inoo muuqataa inaan hoggaanka dalka ka jiraahay uunan u bislayn inuu dalkan badbaadiyo isla markaasina
وكانوا مصلحة ضد كان صوماليات مستقبل كودا وحكب الدشب وحن أجينا إن رجدي ضلك وكقبي دور الشو على هذا إنه قعدوا إن ماشى سعيك بعد كذب مركي أمه قطي إن محمد عبد الله فرماج أصاب بعدي أدو قرشو أو كرسو أو أدو كل شيء وأنا ذيك دورة صاحله دورة اسمك عاو هاسين مركا ووحي كدعي أما عن كسو برني مامك جبلان وان صارني إن السياوها سبطان كودوها هذا بقى أنا قو فيرينا صومال المدينة دالكور أنا قو أن لينا وحاونا يسن إن ينو مرو بفيرنا وحا دالكا مستقبل إعيتين طبوها بالمركا إن شاء الله غيب لك من البرنامج. هلو السلام عليكم ورحمة الله تعالى بركاته كسروا سمال ودن تي في برادر سلطان كسودو سوال ودن تي في وحان جعلال إن المكرفون كأدلو يسوديق وماسن برادر كسودو سوال ودن تي في عاو عاو مقعاد يالك هجوكتو أنا كله واقو غان لك مقعاد يالك هجوكتو يالك تل كسودو أدو أباري هرقيس هجوكتو ما شاء الله مقعاد ديرسي وحان كاربا dalku halkee ayuu ku sii jeedaa ama ku socdaa hadii madaxweynii gudi uu magacaabo gudi doorashooyinka ama xukuumadu magacaawday iyo gudi kale la yiraahdo gudigii doorashooyinka ee mucaaradku magacaabay hagee uu dalku u socdaa oo ku muuqata adigoo fikirkaaga aragtay cabdiraxmaan dalku annagu aragnaa dalku doorasho yaraanaya dalku wax yaraanaya لكن بدل هذا اللي بقول دي نوتة لفيري اللي بقول دي نوتة قدي معارض كيقولي بهلا أضمنه إنه وصيغة ركان كنا يمسينها يظهر كيس إني هل إلين قدي سمعة عودين عيون إلين قدي كان بان نوم راح دي قدي من عيون الشلي مع تويدي وتست نبصود عيد خلنا نبصود كم دين الديدي لقاعد عيق شرعنا يسين ايون اي غودي شرعي لما قعاوين مخاي كتوسيسا هدي لالاي غودي دولدو مقعودان شرعي ما انا غون غودي شرعي هين ايان مقعاوينا تاس ميين كاغ موقن اني ماشا سي مودي سياسه سوكاي انا كانو طرغان معارضتا عقلي يبي يسو حكم معارضتا هي عقلي لو مدن شرعي عاليه صوت دوانا بي صوين يعني بم هي هي والله عقلي لو مدن عاليه ما وحا ما هي هذه تاسة كم مشغولين تاس سياسة دواي فيري تاس سياسة دواي وحن كاربا لبقو دي اوس حرير سعوطاهي دل كان مصابل مية اوهر سيدية مصابعي كينا يان سياسة غلق السياسة دواي ماشي كاغن لكن معارك أنا أهل دولة وحنا نقول إن شاء الله هاي دولة بتبقى أكثر مظلمة. صار كلام هذا وحنا جعلها إن الموضوع عبد الرحمن هذا كبيح هذا يقو خمتك جعلها إن أبارتو هدي اللي بقدي الله مجاوي قدي معارض كان مجاوي الدورش وقدي الدورش الحكومة ده مجاوي أنا جديد كجديد قاعد مدارس مقدس سياسات ميان لقلي. إلا ذلك وكود حياة. يا حسن الشيخ يسمو بعدك سبتو مقعابي يقول لك الناس هو مقعابي فالدك إيه اللي إيه خبنا كتار ويكعب الله يعزك وما ستا براد أدي هذا ما ستا أدي هذا ما ستا براد أدي هذا ما ستا وكما علنا فكرة حلاشة ووناكسن وكما علنا أدي هذا كما علنا رمتي قفل بأركتي دانا إنا سودو بينو واجبادي نقطعي لكن وحقا إن دلك مقدس سياسيات وقلوا تاس إذا كو يدينو أم إذا شك إنك قلني استملا وحنس على لين قفت بركي وحبر يسوع يرتو كعبرتو كغبيا قد كم مرة نسوي قراءة مركب وكما كمان كمان هذان رجينا برضه كرا اللغة قد كم كود جيست قد كلا كجري كسر دو سمان ودين تي في هالك عبد جوتي مقال عليكم السلام ورحمة الله تعالى بركاته مقال هذا جو أفك ميكروفون قلوا وين مقال عليا هالك عبد جوتو هذا جو ماسر محمد فارع سود محمد فارع عاوة وكان على بقى قديان هينا قديك دور شوين ك دور تبقى عاودة قديك دور شوين معارض مقعاوي دلكو هالكيف وصعدا مقدس سياسة ملا قلي قلق السياسة أو شغل قديك
مدن حس على غيره من مقطع مانتا أهم مشروع كلية كسي دقي إن قلق السياسي هذا الكل قوله محاي كل طاي محاي سكري ليت محاي سرجلا قطاي طاي داع طاي مواد الصومالية ما يودك خلق السياسي هذا الكل قوله كان واسح لابد قد واسح برك سمعان قد كان واسح سمعان كان صدو سحي كان سحبان يا يا ومحاد مركا دي قد مدح كي اما او كجرو فمنك كميدة الدولة دي نمس قد عيدك موح على قد قاس وقد حلالة يسير لو تلقى لي وحوش غير نمس محال لي ديك عنيك يا الله يسا وما سنتهي براد ادي الله ما سنتهي ادي الله ما سنتهي وكا محلنا ina dhe runtii fikirkaaga soo gudbiso waa ka baxayna laakiin waxaan u maleynaa wadada Soomaaliyeed qaar kood inay xanuunka qabyaaladeed ay qabaan oo arkayso wali inay bukaan ayagoo marba fiirnaaya ee halkay doonayaan hadday wax ka waayaan ama qofka ay ka waayaan siyaasi adan marka qaar kood ay u xaglayaan xibaamana hurgo dalkaani laba doorasho ma wada caadi karo dalku madaxweyne iyo dowlad buu leeyahay doorasho ugu dibey magacaabe mucaarad ayuu dalku leeyahay guddi kale magacaabe guddigaan wuxuu guddigaan socdaa kuma qanacsanin waxaan doonayna guddi dhabaxada bulshada Soomaaliyeed qaybeed kala duwana oo aanu dawladda xubna ka ahayn waxaan ogolahay hadduu shaqaalaha waa inuu lix bilood ka hor shaqada uu ka tagay qaynu ku sharci taas buu fure laakiin macnaheedu ma aha ninka aniga shaqeynayay xafiiskayga joogay aniga ila shaqeynayay karaanigeyga xisaabiyeyga wardiyeyga askarigeyga ayaa ii shaqeynaya guddi doorasho ii noqonaya ana iso dooraya cidda aan dooran doon ana aqliga saliimka ma yiraay qof ka yeeli sarmala hadii aad kaliga dalka leedahay ii sheeg adaa kaliga iskale cid aad doonto magacaabo hadii aad dalka lagu leeyahay oo aad ka tahay muwaadin dadka Soomaalida midana adeer dalka waa lagu leeyahay wax dadka u dhaxeeya bulshadan u qaybsama dadku ay ku qanci karaan keen oo bulshada soo leeyahay hadaad kalsooni qabto oo dalkaan ka rajo qabto oo dalka aad u soo shaqeysay wanaag iyo sharaf aad ku leedahay waa soo noqonaysa yuul kanba hadaa dalkaan musuq qabyaalad qurun macayb kala dir isku dir iskoorkeerid aad ka shaqey jirtaa saaxiib neefa kamba qosmo noqonays kalsooni darada waxaa laga dareemi karaa cidan soo noqonin marka ay ku gunaanabto darbeeda ay dabeeda galacdo waa ayaan daro adigoo dalka wali madaxweyne ka inaad soo doorato shakhsiyaad aad leedahay aniga ayay matalaan aniga ayaa doortay aniga ayay ii shaqeeyaan aniga ayaan soo magacaaba waxaan leenahay shalay ayay ahayd markii aad gal hirshabeelle kugu filaato tijaabo iyo tijaabo isku tijaabis hirshabeelle waxay ka marqaatay kacday maamul aan loo dhameyn isitaankiisa wuu dhicisaa maamulkaas wuu dhicisaa halkee buu hadda geenayaa ninka la yiraahdo hadda loo magacaabo halkaas halkee buu geenayaa joor ma dhaafi karaa ma dhaafi karo joor runtaas u sheego joor ma dhaafi karo waxaan ku leeyahay halkee buu xukuma kaaran ma xukuma ma yaqshido xukuma yaqshidi kaaran iyo joor u dhexeenaya maya ma socdo joor oo weliba la xaafado marka joor sideeba marka aan siga magaciisi uu xukumi karaa aqliga saliimka ma yeelay waxaa su'aal ka taagan tahay farmaajo waxaad ku fikirtaa ma waxaad yeelaysaa doorasho aad xoog iyo xaaran aad ku qaadato ayaad xukumaysaa dalka ku xukumaysaa nimanka aad maanta aad leedahay aad horta jasiira joog waa nimankii shalay maxamed siyaad barre asagoo madaafiic iyo qoryo iyo hubku ugu casirsan haysta afriku awoodda badan cagihiisa wax ka dayay uu yidhi bixiyo badi waa nimankii bixiyowa horta aqliga saliim kaa shaqeeyo waxa ay maanta kugu ciseynayaan waxay tahay inaad tahay madaxweynihii sharciga ahaa sharci lagu soo doortay doorashadiisa ee ahayd doorasho aan muranka taagnayn oo soomaali ay si rasmi usoo doortay taas ayaa maanta ayaga lugaha iyo gacmaha ka xirtay laakiin gacmaha iyo lugaha ka xiraan maayaan waan u furmi doonaan haddii xargan adaa ka furay mar haddii aad isku daydo inaad shacabka soomaaliyeed aad indhaha ka cirto shalay adeerka wuxuu ahaa kan madaaficda magaalada muqdisho qaybinaya u qaybinayay nin walba oo hadla iyo nabadgelye ka hadla iyo ka hadla horumar iyo nabadgelye kursigan uga deg madaaficdanta u qaybisay magaalada muqdisho nalka ka damiyey dadka soomaalida kalahaad ku riday haddii aad tii aad damacsan tahay adeer taasu ood ku tiidsalagashka ku talagal in waxaa la jebiyey ciidankaasi uu ahaa kaarabiin makaaga tuura kaaraweyn kaaro weyn kaarabiin ma kaaga tuuray aa ka dhacday haddana waxaa imaan doonta kaaro weyn ma kaaga tuura kaara maba haystidio kaara maanta maba yaale waxaad waddaa kaarabiinkii aad qorigaad haysato qori lamid ah yaala meesha qori ka weyn ka u haysato da'sodon waa da'sodon wadda ka waa wada haystaa marka da'sodon wuxuu ku jiraa
guriga aad degantaha villa soomaali hoosteeda guryaha ayaala ku jira hadda sodo marka ayaan darada waxay tahay ninaan kahow aan ka awood yareen kaana hub yareen kaana xoog badan deegaankiisa aad joogto haddii aad tiraahdo waa kursandulada wasocanaayo maa mana lagaa asmacaayo mana yeelaayo dadka soomaaliya ixtiraamka iyo rajada iyo maanta waxa ay gacmaha lugaha ka xiraa waxay tahay warshalay haddii maxamed saad barre oo ahaa xoog dalka ku haystay kan xoog kuma haystee yaan hadda xoog wax looga raadin wax xiraya waa taas waxa ay xiirayaan ay dowrayaan waxay tahay shalay maxamed saad barre ku qaamowdeen oo asigoo madaad aad lahaydeen aad ka tuurteen haddaba ayuu noqon nin maanta sidoo kale ku dhacdo balsug qaynuunka iyo sharciga nidaamka dhowr oo sug haddii nidaamkii adigii aad dowr weyso cid ka dhowraysa mala waa halkii adeerka ku dhowr waadnaa laguma dhowra waxaan rajeynaa inaad ku cibro qaadato maamulka dhiciska ee hirshabeelle halka uu maray in meel ka sokayso aad marayso haddii xataa aad o in lagu yeelo aad ku shubato laakiin ma sii joogeyso xaqiiq taas ah waxaa hubantiya wax caloosha wax afkaada aan marin calooshaada ma tagaan ogow inaad waxa aad qaadanaysaa aad noqonaysa horta waxaa lagu fikiraa war waxaan ma calfa doontaa haddii aad si aan nidaamka aan waafaqsan haddii aad marto ma calfa doontaa taas waa lagu fikiraa war waxaan aad liqaysahay ma suna haddii aad tiraa doorasho aan raalli laga ahayn waxay lama tahay adigoo sunanta qoorshto cabe sunan dad qoorshto aad cabto maxaad maxsuulkaad sugaysa muxuu yahay ama haddaad bamba haddaad liqda ka warar caloosheeda ku qarxaysaa qarxi waan soo degdegaa weliba maba dheeraanayo marka haddii aad isku daydo doorasho aan sharci ahayn waxay lama tahay adigoo bambo biyo ku dhex darsay cabe ayay lama tahay calooshadana geeyey marka bambaha liqinaan ku leeyahay sunnaha cabinaan ku leeyahay saaxib fadlan cagahaada dhulka dhig waxaad yeeshaa u dhig baasha dadku waxay raalli ka yihiin soo dooro guddi dadka soomaaliyed u sameeya keen si sharaf leh si sharaf leh shalay xilka ayad ku heshay si sharaf leh dadka soomaaliyeed oo qurux badan oo cadaalada taariikhduna ku qorto ha la yihaahdo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sameeyey guddi xalaala doorashadana si wanaagsan baa loo qaatay si wanaagsan ayuu xilka ku dhibay waana tan aan sugeyno natiijada ugu dambaysa sugeyna waa taas haddii aad taas la waayo ogow inaad adeerka aadan ka itaal yareen boorsadaadan aad horu qaado hal boorsada timid baa sharif lahaa laakiin boorsadaas ka badan iyadoo lafteeda inaa haleeli weydaabu suurogal taas waxaan leeyahay waa waxa waddanka halka uu ku socdo waxay tahay halka biyoshubka ugu dambeysa uu tegi doono waxa ay tahay waa labaas qodob inaad doorasho xalaala oo waddanka ka dhacdo iyo doorasho qalqal ah iyo wareer iyo shiddo adiguna ku salfata ay ka timaan halkaas waxaan rajayn doonaa inay midda fiican aad kala dooran doonto labadaas jos ee iskale laakiin riyada ahayd id anaa doorana anaa qooshana waxay lamid tahay mambo adoo liqay ama sun bakeri suna aduu cabay ayay lamid tahay ha isku dayin inaad guddiga hadda aad magacowday adigu aad samaysatay ee ah guddiga biyotonigaadi askariga waardiyaha ku ahaa wajmankaadi inaad igu aad tiraahdo guddi xalaal ay kaaga dhigto adeer dalkan wuxuu baahan yahay dadka waxbartay uu baahan yahay dadka soomaaliya u dhammaystiran dadka soomaaliya bulshada ay caan ku tahay ganacsatada aqoonyahanada macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga dadka kale ee siyaasiyiinta hore ee dalka usoo shaqeeyey dad saasoo guddi lagu kasoon yahay oo da'doodu ayna ka yareen lixdan sano oo dhammaantood mas-uuliyiina oo maanta waxay isugayaan ay tahay iilka ay sugayaan ay tahay oo lixdan jir wixii ka sarreeya dad saasoo mas-uuliyiina oo waxa ay sameynayaan ka cadaalad falaaya ummadduna ay aamini karto waxa aan looga baahayn waa kaas guddi saas haddaad samayso dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa ayaad ka shaqaysa maa lagaa waaye wanaag lagaa sugaana malaha waxaad adigu aad haysana ama aad dhodhodhoobaysana wax soconay maa taas waa iga digdin waana mid farin waddaniyadeed soomaalinimo waddaniyadeed waxaan kuu farin dalkan uma baahna dhibka adeerkaa gaayay gaarsiiya waa midda weli aan kasoo kabsalaana dadku run isuma sheega war qofta waddanigaahi waa waxaad runtoodala ka sheega war shalay haddii aad adiga aad wanaag qabatay wanaaggaadi waa kusoo noqonaysaa haddii aadan bulshada wanaag u qabana adeer suma noqonaysa laakiin hal meel ku xiro oo meel hal meel ku xariiq soomaaliya taariikh umala nin tegay nin madaxweyne noqda inuu dib usoo noqdo madaxweyne weli ma aan arkin ilaa soomaaliya ay ka hesho waxaan wacay waxaana weli aana helin madaxweyne sidaan u baranay inuu ka fiicnaada maahan madaxweyne walba darajada markuu madaxweyne noqdo hamuunta loo qoba dadku waa ka xiisa dhaca waxaana keena siyaasad xumada waxaan arkayna madaxweynayaasha waddanka soomaaliya in dhammaantood numberkood uun hoos soo dhacay marob oo markuu madaxweynaha noqdo mustawaha iyo hanka loo qabay inuu kasoo hoos maraayo marka ilaa aan helno madaxweyne markii aan doornay meesha uu taaganaa meel kasii sarraysa taga ilaa la helo
madaxweyne soo noqonaa la arkimaa inaa ku sheego kaas ayaan rekoorka jibin doonaa laakiin madaxweyne kastoon doorno barta aan ku dooranay hoos uga dhacaa laakiin markaa helna madaxweyne markaan dooranay kor ugu sii socda oo kor usii socda oo mas-uuliyiis kor usii socda kaas waa aw soo noqdaa weli ma hayna marka aan cabdi kasoo bilow cabdishaacal shan ku xiid maxamed saadir ku socid maxamed saadir xoog buu ku yeestay xisaabka uu kuma jira intaasba ka soo tag hadda waxaan ku leeyahay tani waxaa waaye farriin wadaniyad waa farriin soomaalinimo oo farriin wadaniyad dalku waa naga wada dhexeeyaa waxa aanu leenahay waxay tahay oo waxaan waddanka wax u baranay oo waddanka waddanka u dhaaranay usoo shaqaynay oo waddankaan ku dhalanay oo waddanka aan ku dhalnay oo waddankeena dunida waa waddankaa meeshaan u jecelnahay waxaan leenahay maxamed cabdullaahi farmaajo fadlan dalka qalqal siyaasadeed uma noqdo umana noqon doono fadlan dalka ha qaribin dalka usoo door gudi doorasho dadka soomaaliyeed ku wada qanacsan yahay dhammaan xubnaha siyaasadda aad iskaga soo horjeedaan ay ku qanci karaan kana kooban bulshada soomaaliyeed ee ka mid ahaa dowladihii dalka usoo shaqeeyey ee aan dalka xilal ka helin macalimiinta jaamacadaha ka dhiga dadka soomaaliyeed ee mujtamaca caan ku ah ganacsatada indhadgarda aqoon-yahanada dadka sidaasoo kale fadlan usoo door oo ka xigso haddii aad waxaad ku qorataa meel haddii aan dalkan maxamed cabdullaahi farmaajo aad ku noqotay halyey wax usoo qabtay you will come back again waad ku soo noqonaysaa haddii aad tahay nin dalka soomaaliya la degay oo aan lamood noqon nawaa anugu qaybtaasaan kugu xisaabiyaha lamood noqo sawaa aad tahay soo noqon maysid marka waxaan ku sheegayaa boqolkiiba boqol waxaad aamintaa shacabka soomaaliyeed waxaadna aamintaa qaynuunka iyo sharciga dalku yaala ood shal u dhaalata ogow sharciyo badan oo waddanka aad jibisay aa jira laakiin ha isku dayin meesha ugu xumayd inaad waddanka gaarsiiso waxay maanta maraysaa manifesto markii ay soo saartay bayaankeedii maxamed saad barre ugu baaqaysay inay dalka doorasho waddanka uu ka dego xilka nabadgelyan uu ku wareejiyay xilka dalkana doorasho la qabto taasina waxay dhashay inuu geeska u ku dhufto taasina waxay keentay in dadka soomaaliyeed geesaha caalamka o dhan u kala qahaan tii haddaba diba noogu celin adeerkaa falkuu ku sameeyana dariiqu mare hamarinaan ku leenaha taas waa iga dardaaran waa dardaaran wadaniyad waa dardaaran soomaalinimo waa dardaaran shaksiyadaadii magacaada meel fiican ka qabanaya waa dardaaran nin weyn warkiisa waxgarada maskax fayo caafimaad qabto kula taliso halkaas ayaan caawa barnaamijkeedii kusoo gabagabayna wacyigelinta ahaa oo aan kaga hadlaynay halkeebuu dalku usii socdaa caawa barnaamijkeenu waa anigoo soo diyaaraya axmed diidacadaa soo dubiraha barnaamijka soo qaabiyaha soo gudbiyaha waxaan leenahay inoo barnaamijka barnaamij lamida iyo habeen kale waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan nabad iyo barwaaqo waxaan idin rajaynaa inaan riyadeenu ay rumowdo oo dalkeenu ka dhacdo doorasho xalaala isla markaasina dadka soomaaliyeed waxaa fanaanka soomaaliyeed uu yidhi laakiin muxuu yidhi heestan waxay ku baraysaa wadanigu waa kuba ninka wadaniga ah bal caawa lan lagiiso bal wadana waa ninka wadaniga kan dejiyay aqoonto dadku ka dalka iyo beeraha ayaan badow dadku
أني سيركو أني ملحين وقول نقطة أني ملحين إمتي وحاطاي وحنا نين منام كذا كسور جلنا ملحين ما هذا كسور جلنا لكن نان كدول دمو ذلك يقولوا جرو دول دمو ده نقطة خلاص كلهم نقطة نام كدول ما نان كدول إن بتجيله إن مر ما يلقوا حد قد مجهل لكن واحد كسر أطوعته واحد برونا هو والفير هيست هذا Ibadiyo gudahaba ganchira ummi gane dagnata ogore mbare ogore mbare dagnata ogore mbare Ibadiyo gudahaba ganchira ummi gane dagnata ogore mbare wakasa dalki dibadaba diga ninka ummi gane معنا أود معنا أود يارا ده كود تاجنا هاي لكن ده أنا أقول لك ما قرأ لك قلبيا ده كده حجوا سعد ولا بحكي نعم أنا ولا بقى وأنا تاجنا ده لك كده عم تاجنا هاي مرك كمان ما قدنا مرك قلبي ده كي بوجا أي وجرة مرك هدي قلبي ده ده كده هذا جعان صاحب حجرا متي Danchiraha ummi ganu dagnata ogore mbale ogore mbale dagnata ogore mbale awa waxaas wadin le hadii maxamed abdullahi farmaajo oo nabad gelyo jecel yahay masaas ku dhaqmila madal ku nabad gelyo darar gilla maqalqal siyaasado awurla ma gudiyo la isku dayo magacabila madal jacleys dad jacleys oo doorla war ilaah laga cabsadaa war aniga maxamed abdullahi farmaajo jani geemayo nar geemayo mart لكن waxaan nari geenay waxa tahay amalkayga nadiifka iyo wax aan taageersanay in xambaarsanta maqabiil ba maqabiyalada ban lacag aan qaatay ba ilaahay baan kanid galay ilaahay baan kan aan ka meen galay inta imood waxa ay wada wallahi wax kala ma wadinad iyo daljaceel iyo daljaceel ay wad ilaahay baa cadaalad inaan been ku sheegay dalka jaceel aan qabo waa dalkayga waxaan ku ahna qaaday waxaan wax ku bartay laglaan fiir waxaan wax barasho wax laglaan ku soo bartay maamulka maxamed saadur laga badiiday waxaan soo rafiiray waxaan soo dhawow sameeyay wax barasho laglaan aafmaad laalaan aan soo martay waxbarasho laalaan aafmaad laalaan waxay soo martay shaqadii aan helay oo aan shaqada aan rabi aan helay oo waliba asan ku doon aanan garweeshin qabiil qabyaalad min aan ku doon hadda caawa diyaanta Soomaali oo raadu sarkaal ciidamadan ahaa kasoo shaqeeyay dinbaarista kasoo shaqeeyay ilaanta canshuuraha kasoo shaqeeyay fadhiyo badan oo ciidanka bulshada Soomaalida nin intaas kasoo shaqadaana haddii aan shaqadeedu aan diyo noqono waxba laga yaabo in la yiraahdo xilbankaada keen in la su'aalo tibaadaba laga yaabaa kasoo ayd waxta ay qaanan fiir waxa macnaa aqalku diida fiir maxamed saad barra ka taas wax ka fiican ee jiray waay xuquuqdu aan leeyahay si toos ah u helay hayeeshe maxamed saad barra wuxuu nagu sagootii wixii oo dhan wixii kamida wixii oo hadii aad guriga dhistay qurux badnaayo gabadha arooska ahaydo guriga qurux badnaa arooska ahayd arurti ku dhex jirto alxamdulillaah oo nucadi hada dab qabsiis ka war maxamed saad barra reerkii walaalan dalkii burwaaqa wax kasta isku toosayeen wax kasta isdul saareen barwaaqada nimcada quruxdi dab uu taqabtiyo dab uu dab qabasiin marka waxaan leeyahay wanaag uu sameeyo dhan wuxuu noqday nin dib u cunu noqdo ana saas waay marka maxay ahayn waxay ahayd doorasho waa dalkan waa laga diiday 21 sano ayaa wadanka xukumeysay dalka waa laga diiday fadlan xukunka wareeji oo waxaad ku wareejisaa shakhsiyaad adiga kale oo ku meel gaar u wareeji doorasho la qabto kadib waa u diiday war waxa la yiri yuu si soo dhawaato war sheekadu wax maato warniyo baladeen soo gudubtay maya war waxay soo gudubtay burburtay maya war joowareetay yuu si waa maya war dal gacanta ka bixiray war joog maya war maxamed saad barow suuq xoolo jahantii war maya war waxay tii siinay war dhiilay taagantay maya war madaxtooyadii rasaas soo galaysa maya sarirtaadii soo dhex gashay xabad markaas uu yiri sarirtii soo dhex gashay kaara isa كارس كل حجرة بيبو كل حجرة كارو وما غانه هي حفت الجزيرة المرسي هذا محمد عبد الله فرماج حفت من أمريكا وشاوا كحي أو هذا ردو عرلها ما له بشاوا كحي حقيقة أمريكا وعرس أمريكا هدي عبد الله قال أنا سجلس والبا حتى بيش تكلم على تبغى كده يسأل هذا كله وما ما أنت أدنى هو يعلد أما كاران تقلد أما واحد قلد دين الأعلد أما واحد أعلد مارت سيبيان أعلد وحال لي لا هديك قبيل كاتك بدي يا بحتا تكون عررتي
ماشي تجلسي على مد عمل على مد حقل ماشي وبقالك الدقنة عيدينه حقل واجي دين على سيا برجع الدقنة محمد غير حقل دين عمرو سود الدقنة أو دقيقة مد قل أو والله حقدو على الرئاسة ما له على تملي أو حق بالك الملي أو عدنا استمرت ورني أو واحد ذلك قلق لما قري وحالي إن أنا كنت جرالي نحن مطوري ورمينة شالي واحد تكون نقطي ثابتة تكون نقطي وحي تاي مدعوينة ثابتة تكون نقطي وحي تاي إن ذات كان أو واحد عمها كحير الواح كحير وحي تاي والله واشروع إيه ذلك أنا لو دورتي إيا مدعوينة عبد الله فرماجي أتكون نقطي كما هذا نقنين حيو كما هذا نقن كارنا كما نقن قبيل كذا نكمكين يا إله لك عبسية قبيل كذا نكمكين واحد كو دورتي وأكو الشهر ما أنت كلها كوسو جدنا ولا لو شرعوا النجار رئيس الدورشة نقول بديسي دورشة حلالة نقول بديسي ما أنت الدورشة حلالة نو صارق ماشاس ضد نو كلمة أو تقسومات كترجمة أو دورشة دي نسيو هيكسر أو هجاية أو سومال نبي دوب كتاعي أو نو كل إحنا نو صارق الكاس ما هالحق عن كويسة طن عبسي كويسة معيته شرع هذول لقونين أو قون في عن لقول لهم ليه برد جوجا أيام مدحين لقول دورت وروح عاد ما أنت دوب تصدح صن وقفر صن ودك حكومة الله عبسي ليش سو أديك ما أكرت درع على أسكوت السما ورمك عنديك عن بيوتوني قال أتكلم قتي بدو دورش أو أتكلم قتي مارتن كيم فراق كواي إلى فرايح حفيز كذا وأجسمه محتويدو هدي عاو فروك وجا واحد تام أسب بدل الليل ما أجسمه محتويدي أيا أتكلم قتي مارتن بدو دورش ده وعطينا تي بيوتوني قال وعقدنا تتلين نم بدو يسركيش أنا بس قدر أو أمني قال قيم خسوي مرك عديك هذا ودك حقوقه وتظهر مرقوته واي عبسك كويس يقول لك كويس محبية واي أدو درويس وح نبغى ودك سمع يقول حي درويس كسرني وحاول لي هذا لا تهجنته وري جهرة مكبدنا وورفيد وري جهرة يبا يبري وعم كبدنا شن يبر كبدنا واتي قدم ماي هبل عود ماي هبل عود مركونا شن يبر سيدي كنا على إمارة هير شمال أيان هلي شن يبر كبدنا قال هذا هذا بشن يبر كبدك كرت أقطع هنا دمك سمعت قلوته أنا كسبته وواح وانا يسألوا قواتي وواد مصري وقبيلات هتكفوكي وواد هرمر ايوهاك وواسميسي وواسكوها اللي نيسو كارتي هبنانا اللاتبين هقامي داعاد آتين هقامي كارتي اللي آتاي هقامي ارتفو اللي آتاي هقامي عدكار آتاي هقامي آتاي وحا او هلكو هكسرا امو غطا آتاي ولا هلو يوهفتو مركا وانا عديك باش نوكا دكتاية تلاغا والبروني واكناي ياه نو باس بروني مبين أذكر صورة أربيتر هذا هكذا عرفتك بالعوطة لكن هذي أتر هذا أربيتر أنا أربيتر أنا وتكينا بروني كان أنا جا باصنا ع عرفت يارس أنا جا إذا صور جسنس أنا مقعبة وما حاس وح أقل قد ما ما وحي ليلا ما وعند كله فيرسا شروع الجديدة إيو إن عديس للسمايات دونالد ترامب إيه يص عليه فيني من هنا الجديد وحوق بدرقها وسعوي إن عديس باش أود إن عديسه وأنا أو جود جزيرة دورت كلا كنسة جود كلا دورشة معاين ما حد بحش السياسي ده كود هذا متى حد أنا ميت كلا بجدة ولا أنا لو بالعاوي صغر وركز بالفير ما عبد الله إلهي وحاب إلهي كل نجيبه طلاب قصته إلهي قاض أو قاض أيده هذا أرديس أيده قبل طول عملك إنها وصل عيسى وح قصته أو طلاب قصته قاض دي وصلنا وح جود رستوى وح جود رست وح قصته قاض طلاب قصته قاض إلهي نحو قدر يبقى أفرت بلاده غير كم غنا إلهي كف شيل مغرجي تركيسا ما له بسرعه مرا انت شاطي دعك قدام مرك حد و خيره كستمد يو غران بيسوار واخ غلن وكا ود داتين ما له بو حد صبحايه صور عصب انا وين وا صبح هذا كد دريس وا صبح هذا دع دريس وا صبح هذا اسكر سول دريس وا صبح هذا انه ياي نفله وا صبح هذا انه ياي نين انا بلشده انا كسبكر وا صبح هذا نين قيامده اي فد مرقينته ni waxa soo baxday inaa wuxuu banan qaaday aan fulin karo waxa soo baxday inaa tahay kadaay blow aan balan sameyn karo waxa soo qama soo baxay waxa way karti daradadu waa wax aan amaado arkeyno aan saddex sano barad ku xalluwin karti daradadu taasi keen saddex sano barad xalluwin mataqaan afar sano maanta xilka qabatay lama ana kadib waxa dhacay ugna had xalluwayday hawsh adiga anaan si gala ma jicil laakiin waxa xalluwayday waxa fahmi kartaa inta tfa xalluwayd maalo bo qof walaal oo ooyneeso abaadeeso haweena ilmo hada caawo bal fiir waxba jira fiir salaanso hal ereb caawo qor maalin kasto maxamedullaah farmaaj ilmo dhalo waxa fiirsan telefoon facebook fiirsan waxa arkayaan markay fiirsan facebook traffic soo qabsan facebook fiirsan ba oo soo qabana qarkii edis oo abis aynis edis oo hoys aynis al ed hoy aynis
cunugaas physically ilaahan ku dheershay maskax ahaan mu caafimaad qaba cunugaas cunug isla qab weyn hamile isla garab macnaha karti macnaha dareemaya inuu ku jiro qasir madaxtooye ku jiro ayuu dareemaya wiilkaas ama gabadhaas maxamed cabdullaahi farmaajo uu dhalay allah dhaafe waxa waa ilmaheyga waay aabbaanahay waxaan dareemayaa inaan aabba asigana u yahay xanuunkaasuna asigana u ahaya annagu ahaya maxaawaa waxaan dareemi karaa xanuunkaas ilmahaas dahaya waxay shalay isku arkayeen in cunugaas uu qab weyn yahay madaxweyne aabboodee farxad iyo reyreen ayaa cunugaas qalbigiis ku jirta laakiin markuu facebooka furo wuxuu arkaa eedadiis oo caynaysa hooyadiis eedadiis oo caynaysa aabbihiis is that good ma wanaagsan tahay taas cunugaas maxaa ku dhaca cunuga reactionka maskaxdiisa oo islaalaay maxaa imaana cunugaas wuxuu ubahan dhakhtarna la geeyo cunugaas wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa dhaawacu weynaa gaaray cunugaasi waxaan gelaya qabki iyo wixii ku jiro dhan waxay la noqonayaan waa hal mar rushuuqa ilmahaas dembi ma laga galay yaa ka galay ilmahaas ma waxaa ka galay gabadhi eedadii caytabays ma ha gashay ma hooyadiisa ha gashay ma waxaa ka gashay aabbihiisa ha galay nan aabbihiisa ha galay dembiga waxaa iskale aabbihiisa iskale aabbihi caruurtiisii u saxanfali waaye adduunye kale wax saxanfali kara halkaas oga baxa intasana kasii badiy ma jeceli laakiin waa xanuun aan dareemaayo xanuun caruurtiis ku dhaca waay xanuunkaas marka inuu daweeya u fiicnaayo ilaahay waxaan ka baryaa hal allah u keeno laakiin waxaan rajeynaa howl u taala exercise u yaala kaas inuu kasoo baxo oo imtixaankaas uu kasoo guulaysto ayaa u fiicnaayo halka uu ka raadin lahaa howl kale xil kale hogaan kale horumar kale intuu raadin lahaa waxaan ka fiicnaalee inuu taa xaliyo halku mid kale xali lahaa taasaa waxa u filan xujo ku filan karti hadduu leeyahay hadduu leeyahay karti hogaaminid halkaas ayuu xalila halkaas ay iga sii gaarto intaasuna waxay iga tahay inta aan aniga aan dhihi lahaa howl u baahan xalinteedii oo asiga sugaysa taas ayaa u baahan tu kale iskabadaay taas ninka xalli waayana tu kale xalli maayo caawa waa barnaamijkeeni waycigelintaha iyo falaqayntaha aan kaga hadlaynay halkee dalku ayuu usii socda halkaas ayaa caawa barnaamijkeeni kusoo gagoyan waana axmed idacdaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuh barnaamijkan barnaamij lamida iyo anigo idin soo gudbin diyaari soo dubaradii soo gudbii waa anigo axmed didacda waxaan leeyahay meel walba aad joogtaa diyaarna bal somali wadan tv waxaan leeyahay nabadgeliya barwaaqo soomaali maxamed waxaan leeyahay barwaaqii nabadgeliya aan rajeynaya ilahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay maslaxad dalkeenna ilaahay uu ka dhigo waxaa jira iyo dhibaatada socotaan ilahay waxaan ka baryaynaa inaan mid ka baxda aanu ka samata baxno ay noqota qalka kan siyaasadeed ee dalka soo wajadaan ilaahay waxaan ka baryaynaa in kuwa ka guulaysta aan noqono ay noqoto dalka soomaaliyeed meel nabadgeliyo iyo barwaaqo oo huseeda ilaahay ka dhigo rajada xun aan qabnayn ilahay waxaan ka baryayna rajo xumaasnaysa in meeshaas ay ka baxdo waano axmeda idaacaddaa oodan dhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa barnaamijkan barnaamij lamido aan idan dhahaya habeenka idin wacda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala habeen wanaagsan habeenkaan iyo habeen lamido waxaan leeyahay shacabka soomaaliya meel aad joogtaan barnaamijkan barnaamijkiisa kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu meeshii aan joognay iyo caawa meesha furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn joognay inaan nahay wadda wax shilin oo deyna ku lahayn waan anna golaaday deynta in laga cafiyo macnaheedu waxay tahay hay shilin walba oo nala ku leeyahay ama dollar walba oo nala ku leeyahay inala u yahay soomaaliya cusub oo fursad culo milyan gashato hargeysa ama tallaabada horta cidda rabtay inay bilyan gashato garowa amisyadii dunida oo waagi hore diidanaa ay u qorto bangiga adduunka